ergada gudoomiyaha soo diray soo gaadhay runtiina waxa laba xubnood oo hoganka iyo xirsibaha ee saddex xubnood wixii ay ka hadlayeen runtii iyo mowqifka halkan taaganayna waan u sheegay kulayna ergooyinku way badan yihiin laakiin ergo weli saxday ama mowqifka aanu taagannahay waayo anugu ma nihin shaksiyaad laakiin daxiswada laba garbaan nahay garab gudoomiye hogaamiye garab aanu hogaaminayo marka garabkayga garabka toosintii cadaaladda iyo garabka cadaalad darada ayaan kasoo karnimidnay runtii anugu mowqifkayga waxa weeye shirkii golaha dhexe ka dhacay mansuur hotel ka dhacay ambassador hotel ka dhacay labada cisho horena mansuur ka socday halkaa waxay kasoo baxay cadaalad darre ahayd sababto ahaydna waxa weeye de shirka golaha dhexe xubnaha golaha dhexe asxaabta xisbiyada mucaaradka ama maxaafidba waa tiro cadidin gudoomiyaha waxaan isku ogeyn 217 ah golaha dhexe 200 kalena ku darnay 417 baan ka dhignay 411 katokiibaa waxaa laga dhigay 819 ruux oo runtii aan cid ansixisay iyo meelay ka yimid aan la garanayn marka cidda halkaa lagu doortay iyo waxa kasoo baxayba wuxuu ah anagu u aragnaa waa inuu yahay waxa xaaraana ilaa lagu soo dabaalo xisbiga muxuu ah sharciyadiisa lagu soo dabaalana halkaan taaganay baan taagnaan dilna hor dada xubna uguma soo bixin anagu xisbiga waan u dayay ragga xisbiga xubinta uga tegamay anu gudoon kuxigii kuwaada xisbigaan ahay ilaa iminka gudoon kuxigii kuwaada xisbigaan ahay waxaanu ka ordaynaa waxaanu diidana waxay qaabka wuxu dhaheen baa cadaalad daraha haddii la saxo qaabka wadahadalku dee uu sii socon doonaa haddii qaabka la sixi waayena dee labada garabba xisbigahaan doona ilaa arrintan la xaliyo halkaan taagana baan taagnaa.